kulanti wacan saaxiibyaal, halkan waa dhanka wararka. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Colonel G.C. Cashkur Cali Miro oo maanta isugu tagay mahadsalaad ilig ayay ka jabiyeen. Waa sidee xaalka xildhibaanka buuqii maanta ka dhashay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo soo ifbixiyey noocyada xildhibaan ee ku soo biiray baarlamaanka Soomaaliya, iyo wejiga dhabta ah oo yeelan darbanaanka 11aad ee Soomaaliya Roble oo shaaciyey in la weeraray baarlamaanka Soomaaliya cidda weerar ku qaadeen uu ka aamusay mar kale, taasoo shaki weyn ay abuurtay xaaladda Muqdisho oo mar kale sii cakirmaysa. Cabdiraxmaan Shakur warsame oo dalbaday in kulamada baarlamaanka lagu wareejiyo tanada Visioni xilli amnidarri xoogan ee soo baxday. Qodobadaasi waxay nagu soo kordhaa ku eegeynaa warkeenan, balse marka hore u diyaar garoowa saaxiibyaal qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay dagaalkii maanta ka dhacay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo Cabdishakuur Cali Mire iyo sidoo kale Colonel G.C. oo isugu tagay mahadsalaad iligna ka jabiyey. Kulankii maanta ee xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa ka dhacay buuq lagu sigtay in gacanta la iskula tago qaar ka mid ah xildhibaanadana ay isfiiraan. Kulanka ayaa waxaa lagu ansixiyey jadwalka doorashada guddoonka labada aqal, wuxuuna dhacay xilli laga cabsi qabay in xildhibaano taageersan Villa Soomaaliya isku dayaan inay joojiyaan si doorasho dib loogu dhigo, taasoo aan dhicin balse laga sii gudbay. Hase yeeshee, markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa dhacay buuq ay abuureen laba xildhibaan oo qaraabo la farmaajo, kuwaasoo kale ah xildhibaan Cashkur Cali Mire iyo Cabdullaahi Colonel G.C. Labada xildhibaan ayaa la arkayay iyaga oo ku buuqaya kursiga guddoonka gumeelgaarka ah ee labada aqal, taasi oo sababi rabtay in gacanta la isku qaado. Kaamirooyinka baahinta ayaa qabatay xildhibaan Cashkur Cali Mire oo u fafakanaya mahadsalaad oo ka mid ah xubnaha ugu culus mucaaradka, kaasoo xildhibaanada buuqa sameeyey ay ugu baaqayay inay ka fogaadaan guddoonka kumeelgaarka ah. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in dharbaaxa ku dhacday iyo feer mahadsalaad ay wax gaarsiisay afkiisa, isla markaana ilig wax gaaraysa xogta la helayo ay muujinayso. Wararka qaar ayaa sheegaya in xildhibaan Colonel G.C. oo ka tirsanaa baarlamaanka kusoo biiray uu u gacan qaadi rabay guddoonka kumeelgaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhaban Cad oo isagoo dhanka mucaaradka markan la saftay, waxa mucaaradka rabaana sameynaya inkastoo aynu helin caddeyn muujinaya in Colonel G.C. talabadaas uu qaadi rabay. Cabdishakuur Cali Mire iyo Colonel G.C. ayaa ka soo horjeeday in maanta uu baarlamaanku ansixiyo jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal, taasoo ugu dambeynna ku dhammaatay inaysan ku qanacsanayn waxa socday Villa Soomaaliya. Waxaa jira warar sheegaya in la doonayo in degdeg ah loogu doorto guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, oo ujeeduna ay tahay in Fahad Yaasiinna la dhaafiyo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka, taasi oo xildhibaanadana la sheegay inay doonayeen in ay ka hortagaan. Balse ugu dambeyntii baarlamaanka labadiisa aqal uu shaaciyey in doorashada ay dhacayso guddoonka doorashadiisa la dooran doono bishan 7-daadkeeda, halka kan aqalkiisana la dooran doono 26-daadka bishan. Dhinaciisa, ra-iisul helow ayaa shaaca ka qaaday ujeedka ah laga lahaa weerarkii maanta lagu qaaday xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka socday kulankii wadajirka ahaa ee labada aqal yeesheen. Roble ayaa qoraalka soo baxay fiiskiisa waxaa lagu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu cambaareynayaa falalka argagixisada ee la doonayo in lagu carqaladeeyo shaqada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul Roble ayaa ujeedada weerarkii hoobiyaasha ku tilmaamay inuu ahaa mid fulinimo ah oo lagu cabsigelinayay baarlamaanka si loo curyaamiyo dhammaystirka doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ayaa bogaadiyey dadaalka baarlamaanka federaalka ah ee dhammaystirka doorashada guddoonka labada gole iyo jadwalkii la soo saaray maanta. Wararka soo baxaya xafiiska Roble ayaa kusoo beegmay xilli maanta labada gole ay yeesheen kulan wadajir ah, kaas oo ay ku meelmariyeen jadwalka doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kahor kulanka ayaa waxaa jiray cabsi xoogan oo laga qabay in taageerayaasha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay foodayaan kulanka si dib loogu dhigo doorashada guddoonka labadiisa aqal. Waxaa jira warar sheegaya in la doonayo in degdeg ah lagu doorto guddoonka labada aqal, iyadoo ujeedkuna yahay Fahad Yaasiin la dhaafsiiyo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka, inkastoo taasi aysan u muuqan mid suurtagal noqonaysa. Hadal kale, ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa laga fahmi karaa in eedda ujeediye ay tahay mid siyaasadeysan, iyada oo aanu si toosa cid gaara u magacaabin, haddana waxay u muuqataa inuu garab siinayo
حبناها معالد كاهي صاحب ديس تاسو مركلة كدغان إن روبلة إيو قدونك كميلغار كاهي لابدا قالي برامان كاس كميلمين روبلنا وسمينا يسيدا ودونو إن قدومياش وكو عادين يو إلا الدجيو دورو شادا قدونك لابدي ساقال سفاها دياسينا دياعة تاكروسي سلاف صحو وصن وقوليسن إن أون قدو قدومي كحين كوبادي قولها شعب كاي برامان كاس ماليا إن كاسو قرشها سوف شلمي دونو صاري طبان كبشن مركة محكمة صاري دالك كل واقضو إن فهد يسين كل سلاف صحي إسا مكان يسين جرين عيد كهور إيمان كرتا لنا عكرنا حلان عشكور عبد الحان عشكور ورسمي أياسي الرسمية عبسيو سوى جهدي سوى دالبضي إن لو ريجيو كل مدى برامان كا لغن سوى ريجيو في الله رقيسا حلان عبد الحان عشكور ورسمي أيها كمي دها حبنيه ما انت حاضري كولان كي بوق كده شيء حلون تقولها شعبك سماليا بلسان شاشدها لغو أركين مسرع بشكور أيها شاقين لبا كتير سنجال لذي ساي وحيرا داوة عسو قارتي مدفع ما انت كل عفاف كوريا حلون تقولها شعبك حلان عبد الحان شكور ورسمي أيها عصد إن دورشادة قدونك برمانك إيا دورشادة مدحوينها لغو قبتو تندا دا فيزيوني عبسي أمنيه ودرامي أوغيد عبد الحان وحو يري وحو ألا ما انت نقسم تبحيه هو بيه لغو قراء عي حلون تقولها شعبك وحا كل داوة عمي dad badan oo ay laba kamid ah ilaaladeeda gaarka ah yihiin waxaan la uga barayaa caafimaad degdeg ah iyaga iyo inta kale dhaawacantay hoobiyuhu umuqan mid meel fog ka yimid wuxuuna qayb ka yahay qalgalinta amniga iyo isdiga dib loogu dhigayo doorashada Soomaaliya hadda kadib waa in kulamada khudbadaha iyo doorashada gudoonka labada aqal ay ku xigeenadoodaba lagu qabtaa tendada visioni si aan dib looga dhicin doorashada uu yiri Cabdirxaan Ashko warsan oo muuqday markii uu wajahayo qalqal amni oo weyn dhaawac culus oo soo gaaray ilaaladiisa midka ugu muhiimsana sida xogta la helay ay muujinayso kulankii maanta ee baarlamaanka waxa uu noqday kan ugu hadalaynta badan ee maanta waxa uu sidoo kale banaanka soo saaray nooca xilibanada ay ku soo biiray golaha shacabka iyo sida uu eekaan doono sawirka iyo meeqaamku yeelan doono baarlamaanka 19aad ee Soomaaliya taasi oo ku muujinaysa in qof aan awood lahayn uu saxba ka galin golaha shacabka ee hadda jira iyo kan sare ee kan aqalka sare labadaba taasoo ku muujinaysa in weli kudladii baad qaran iyo kudladii nisa ay hadda isku farsaarayaan gudaha baarlamaanka Soomaaliya taasoo iyagoo markan xasaaladaysi tahay ay markala ku kulmeen xarunta sharci dejinta ee dalka dagaalkoodana maanta bilow u ahaa balse wax kale ay dhiman yihiin ugu dambeyntiina xiliman Cabdullaahi Faarax Miro kamid mudanayaasha buldan laga soo doortay ayaa yiri labada isku day ee la damacay in lagu hakiyo geesocodka doorashada dalka waxay kala yihiin bil cibaado ayaa lagu jiraa ee golayaasha fasax ee hagaleen jawaabta mamarsiyahaasi waxay noqotay bishani waa bil shaqo iyo jihaad lagu heliyo xaqa jihaadka ugu weyn ee xilibanada maanta horyaalana waa in la suurtageliyo dalka inay doorasho ka dhacdo maantana doonitaanka xilibanada ee hawsha ku aadan ayaa hirgalay doorasho inay dhacdo ayaana loo balansan yahay uu yiri xilibankan oo si kulul uga jawaabayay eedeymo culus oo soo jeediyay qaar ka mid ah xilibanada qaarkood oo dalbaday in dib loo dhigo doorashada gudoonka labada aqal baarlamaanka fasax la geliyo hase yeeshee hadda waxaa muuqanaysa in gabi ahaan ay fashilmeen isagii filla Soomaaliya ay ku doonaysay in laga hortago kulankii maanta golaha shacabka ee labada aqal balse ay buuq yar kiciyeen balse loo baahnaa buuqaas inay bilaabaan kor kulanka baarlamaanka hase yeeshee Cabdishakuur Cali Mire iyo Kulnajiis kulan kadib markii waxba isku dhamaadeen ayay buuq sameeyeen taasoo ka dhigan in iyaga laga hortagay qorshahooda gudaha saaxiibada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya tan iyo kulan dambe nabadgelyo.